baracha macadeed oo dhashay Pakistan ayaa lagu xukumay dil toogashada kadib markii waaflagaadeeyay diinta. Hafees oo ah 38 jir waxaa la xiray bishii Maarij 2013kii, waxaana lagu eedeeyay inuu hadalo xushmad darro uu ku sameeyay Nabi Maxamed Cali Salaatu Wasalaam kuna faafiyay baraha bulshada. Eedaha ku saabsan aflagaadeynta diinta waxay halis weyn ka tahay dalka Pakistan, xitaa haddii aan la hubin qofka lagu eedeeyay wuxuu halis ugu u gelayaa in la dilo. Qareenkii uu joodi lahaa Hafees oo lagu magacaabay Rashiida waxaa la dilay 2014kii kadib markuu aqbalay in kiiska ninkaas uu difaaco. Ninkan ayaa sanada ku xirnaa qol keligii u gaaraa kadib markii uu weeraro kala kulmay maxaabiistii kale ee uu la xirnaa. Xukunka waxaa riday maxkamad ku taala xabsiga dhexe ee Multan, halkaas oo meesha Hafees lagu hayay. Hafees wuxuu deeq waxbarasho oo buuxda ka helay Maraykanka, halkaas oo uu kusoo bartay suugaanta Maraykanka, sawir qaadida iyo jilaynka. Kadib markii uu ku noqday Pakistan wuxuu noqday bare wax ka dhiga jaamacadda Bahutan Sekeriya ee Multan, halkaas ayuuna ku sugnaa ilaa eeda loo soo jeediyey lana xiray. Golaha qareenada ee hadda u doodaya Hafees waxay sheegeen inay xukunku uu yahay mid nasiib daraa, waxayna wakaaladda wararka ee AFP u sheegeen in ay racfaan ka qaadan doonaan qareenada u doodaya. Waxda dacwad oogida ayaa dhankooda loo qeybiyey macmacaan kadib markii xukunku uu dhacay, iyagoo ku dhawaaqay Allahu Akbar iyo hadhintan kuwa diinta caaya. Asiim Maxamed Cabdi, Star TV.